gabadhii xirfadda baalashka kaga shaqeysan jirtay gudaha magaalada Buurama waxaa maanta soo gaadhay deeqdii saddexaad oo ay u soo diraan qaar ka mid ah walaalaha qurbajooga ee qeyriga jecel ee ka danqaday dhibaatadii muddo hore ay ku sugnayd gabadhaasi xirfadda baalashka kabaha kaga shaqeysan jirtay gudaha magaalada Buurama. Deeqdan maanta gacanta loo geliyey Sahra Cabdi, gabdho magacooda ku soo gaabiyey walaalaha Manchester oo ku sugan dalka UK, kuwaasoo u soo diray lacag dhammeed $100, waxaana gacanta u geliyey Mahdi Aadan Riraash oo ka mid ah guddiga howlaha qeyriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaalada Buurama. Wuxuuna ka hadlay madashii uu deeqdan ku wareejinayo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: maanta waxaan maxay ahayday mar saddexaad aan la joognaa walaashayo Sahra Cabdi Axmed oo maxay ahayday laba jeer oo hore loo soo diray caawimaad lacag ah oo ay u soo dirtay hooyo xaawo oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. maantana maxay hayday walaalaha Manchester jooga ee muxsiniinta ayaa u soo diray lacag gaadhaysa $150 oon halkan ku guddoonsiin doono walaashayo. waxaana ku boorinaynaa oon maxay hayday ku dardaarinaa qoyska ay walaashay ka soo jeedo in ay maxay hayday ay markii hore ay ku gashay oo dadka walaalihii ku arkeen iyadoo sidaa ragga suuqa ka baalashaynaysa inay waxaan anagu maxay ahayda ka codsanaynaa dadka walaalahaya ay ka soo jeedo inay ka joojiyaan, iyaduna waxaan maxay ahayda ku dardaaraynaa inay wax barato sida dadka walaalaheega ee caruurta yare qeyrkeeda. anigu mid unbal markaa ka hadlayaan odhan lahaa waalidka gabadha, waxaa idinku waajiba inaad gabadhaasi xafidaan, ilaalisaan, iskool geysaan, maadaama dadkii wax u soo qaadhamayaan dee la arkayna tii wax baranaysa oo buugtii wadata oo garanaysa madrasadii tegaysa oo weliba qur-aankaad kula dadaashaan. haddii uun la yidhaahdo kolbu xeer la soo dira masaarif baa laga dhiganayaa, ee macquul noqon mayso? Ubad xil baa inaga saaran, walaalayaal xil baa ka saaran. waxaa iyaduna deeqdan ka mahadcelisay Sahra Cabdi oo ahayd gabar in badan kaga shaqeysan jirtay gudaha Buurama xirfadda baalashka kabaha. waxa ayna sheegtay inay joojisay xirfaddaasi kabaha baalashka ay kaga shaqeysan jirtay Buurama, isla markaana iminka ay ku guda jirto waxbarashadeeda. waxaana hadaladeeda ka mid ahaa: waxbarashada iyo mustaqbalkayga tiriyeen maadmahadsantihin. iskuulkii waan tagay, balcadkiina waan xidhaa, iskuulkiina waan tagay, buugtiina waan wataa, anaa iskoolkii dhigana waxbarashadii ku jira yaa laga soo kaxeeyey, xagga loo aleekeeyey.